ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambeysta ee simisarada. Cabdirxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo soo koobaya. In ka badan 3,000 oo arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka finalka ee loogu gudbayo semesterka. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa waxa ay kaliyihiin arday kala dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horseed. Cabdiraxmaan Aadan Buule oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa ka warbixiyey tirada guud ee maanta imtixaanka u fadhiistay iyo kuliyadaha ay ka kooban yihiin. Jaamacadda Horseed maanta waxaa ka bilowday imtixaankii finalka ah ee semesterka. Ardayda jaamacadda u fadhiisatay imtixaanka waa 3,249. 3,249 waxay isugu jiraan kuliyadaha kala ah jaamacadda oo loo qaybiyo 6 qaybood oo kala ah: kuliyadda Health Science, kuliyadda Social Science, kuliyadda Economic and Management Science, kuliyadda Information Technology, kuliyadda Veterinary and Animal Husbandry, kuliyadda Shareeca and Law. Kuliyadaha waxay isugu jiraan marka department-yo ay leeyihiin jaamacadda 6 kuliyadood. Kuliyadda Health Science waxay leedahay department oo 4 department. Department-yo koowaad waa Department of Lab Laboratory, Department of Nursing, Department of Midwifery, Department of Public Health. Kuliyadda labaad waa Economic and Management Science, waxay leedahay 4 department. Department of Economic, Department of Business Administration, Department of Accounting, Department of Banking and Finance. Kuliyadda Social Science-ka waxay ka kooban tahay ilaa 3 department: Department of Public Administration, Department of International Relationship oo loo yaqaan IR, Department of Political Science. Jaamacadda intaas ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay waa intaas part-time iyo full-time ayay ka kooban tahay. Tirada guud u fadhiistay waa 3,249. Dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiistay jaamacadda Horseed xafiiska imtixaanaadku wuxuu leeyahay hambalyo. Qaar ka mid a ardayda imtixaanka maanta u fadhiistay ayaa iyagoo imtixaanka ku jira la hadlay Somali Cable waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka, waxayna sheegeen inay rajaynayaan inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka. Imtixaankana waa finalkii, waxaan ka suganaa guul iyo gobonimo insha allah. Natiijo waxaan ma ka filayaa inaan natiijada imtixaankayga maanta san mooday maaha, aad iyo aad buu fududyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Xasan Siyo oo dhigta jaamacadda Horseed. Waxaan maanta inta uga mahadcelinayaa guddiga oo noo soo qabay jaamacadda maalimiinta iyo maamulayaasha. Imtixaanka maanta galnayna waa imtixaan oo aad u muhiimsan, waxaan ka filayaa natiijo oo aad u wanaagsan insha allah. International Public Health maada laga galaa semester 1. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.